baabuurka igu yoo algaras yaala dhusmareeb iga ma qaadi karo isagoo xiin dheere yaala dhusmareeb iga ma qaadi karo odiyasha beesha maxamuud hiraab oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ashtakay karnaqsi ugu muujiyeen beelaha walaalahooda ah ee beesha maxamed madar kicsa odiyashan ayaa sheegay in ay wada degan yihiin deegaanada galmudug isla markaana ay ka dhaxeeyso walaalnimo iyaga oo tilmaamay in aysan jirin cida ay weerar ku yihiin kaliya ay doonayaan in si walaalnimo ah loo wada joogo deegaanka waxa ay sheegeen in dadka u dhashay beeshooda ay ku adag tahay in ay u kala gudbaan deegaanadii ay u dhasheen iyo caasimadda laga maamulo galmudug ee dhusmareeb waxay tilmaameen in loo baahan yahay in culada la joojiyo isla markaana laga garaabo dhibaatada dhacday markii ay danu naga qabato deegaankii aan u dhalanay magaaladiina anaga magaalada nadi ay tahay dhusmareeb oo caasimadda nadi ay tahay halkaan ninka diyaarad ka raaca oo baabuurkiisi uma yeeran karo baabuurka igiyo algaras yaala dhusmareeb iga ma qaadi karo isagoo xiin dheere yaala dhusmareeb iga ma qaadi karo isagoo ceel la helay yaala dhusmareeb iga ma qaadi karo walaalkay inta u yeertay isoo doon ma oran karo jidku saasa uu nooga go'an yahay gaadiidkanagii waa la xiray gaadiidka qaraabadana inta qaadano guriganagii tagaa ninka wada isagoo ku nabadgelaya asagoo ninka wadaahay ku nabadgelaya ayuu guriga nagii tagaa inta anagu dhusmareeb ka qaadano arrinka balgarteeda fiiriya gartaa bal fiiriya qaraaboy waxa ay ku tusaysa fiiriya cidda ay qaban karta fiiriya waxa ay ka turjumaydo fiiriya bal dib ugu noqdo arrinkaa dhadhansada bal arrinkaa ilaah baan ku dhaariyay bal arrinkaa dhadhansada aniga gaarigaygii inuusan ii soo dooni karin dhusmareeb uusan iga qaadi karin eriboorkii aan diyaaradda ku tegey gaarigaaguna uu inta iga qaado eriboorka uu aniga gurigaygii igeyn karo aniga kayguna uusan adiga kaa nabadgelayn adiga kaaguna uu iga nabadgelayo dhadhanka ay leedahana waa in ka sugaynaa markii balaayadu bilaabatay oo meesha laga soo sheekeeyo gobolay ka bilaabatay walaaluhu baaq bay soo jeediyeen gogolaa fidsan bay dhaheen gurceelay taallaahay dhaheen heer maxamuud hiraab si muglahi uga jawaabeen maalintaasaa xiriirkii go'ay taleefanadii dameen ma aanan malayhin waxaa ka dambeeyday dhacdooyinka kale ee meesha laga soo jeedsay ee shalay darad ay u dambeeyeen waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhargaa war markaan isu nimaadno oo aan wada hadalno cidba eedda qaadane gardarrada qaadane xadgudubka qaadane laakiin marka loo noqdo curfiga iyo qabiilnimada iyo walaalnimada gogosha naga dhaxaysa oo waxaan looga wada hadli lahaa xaggiina jirtaa nabadayntaas ayaan sii ayideynaa waan codsahaynaa weliba ayaa codta nagu tah wixii dhibaato ay u dhacay in laga samafalo wixii dambo joojinana la joojiyo sidaas ayaa ujeedadu tahay walaalayaalow dhibaatadaas dhacayda oo dadka aan kheyr mas-uulka ah u ridaayo ha laga daba tago hana laga hortago marka waxaan ka codsanaynaa cayrow adigoo cayrnimo ku hadlayo walaalnimo ku hadlayo waaridnimo ku hadlayo inaad xaqdaradaas socoto aada ka hortagtiin de macnaha waxaa noo muuqanaya walaaltinimada iyo darisnimada iyo waxa aan kala mudannahay aan inka helno macnaha waxa aan inka mudannahay macnaha oo walaaltinimada oo ehelnimada oo macnaha iskuleennahay intaasaan macnaha warkeennu ku kooban yahay iyo in ka badan rag badan oo iga dambayn doona assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida aan maxamed hiraab uga dulqaatay 12 dhimasho ee 8 dhaawac hadda la maraaya ha u gartaana oo isu ceshadeen maxamed hiraab ayagana ha u gartaana waxaan ilaahay rajaynayaa inay gartaan isgartaan walaalkood ka cabanaya oo gacmaha ka laabtay oo ilaahay ku reeyay sida qaabiil habil u diliyo kale gacmaha ka laabtay in ay ayagana isgartaan ay garaabasho ka muujiyaan oo ay isxil qaamaan oo ay dhahaan walaalaheen bal maanta aan fiirina dhibka aan geysanay inaan ka samafalna dad waxay leeyihiin uqaal ay leeyihiin suldaamay leeyihiin nabadoon ay leeyihiin wax garda ay leeyihiin dhacdooyinkii dhacay tii ugu dambeysay waxay dhacday hadda 2 maalin ka hor walaalahaya kama hayno garaabasho kama hayno baaq kama hayno waan aragnay miidiyaha
رجير أو سدح نين مياه المسافر وميدي هجيري وحن ديار النهاي إن أنا أحرنت أسئلة دا جوجل كديجنو لكن وحن وقاعد النهاي هاد جوجلشة جوجلشي هروك على يانو قاعد النهاي رعد الرب بانو قاعد النهاي ولي إلا إيه هاد وح كيمة مال أنا اعتمادي كرنو أنا لأن وركاس وسويا ما هينو marka waxaan la gudboon hadii wax dhacaan waa gacantaadi midid iyo gacantaadi bidhe muslimiin weey walaalo weey ehel weey deegaan waa dadan kala marmin kala tagi maayo waa in la dhaqaa wanaag lagu dhaqaa loo istaagaa wixii gurmado ka dhaawaca loo fidinayo ama ki baahan loo fidinayo wax banaan weey laakiin wax dagaalka si shidi kara in aan marnaba ka shaqeyno qof wanaag ka talinaya kuma shaqeeyo maartay ama wanaag been u soo macnaa qof akhyaarihi macnaa waru dhahma marka waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan wabaqno ilaahay aan barinno aan ka shaqeyno islaaxa salaana fari subxaanahu wa ta'aala zikri ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku soo bashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.